hoggaanka sare ee xuquuqnisaanka xisbiga mucaaradka ee waddani oo maanta telefishinka eriyal kula hadlay magaalada burco ee xarunta gobolka towdher ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay safarkii madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi uu ku tagay dalka jabuuti maalinnimadii shalay isagoona hoggaanka xisbiga mucaaradka ee waddani sheegay inaan si meeqaamkeedu sarreyso loo soo dhoweyn madaxweynaha somaliland iyo sidoo kale wafdigii uu hoggaaminayay ee gaadhay dalka jabuuti waana kan isagoo arrintaasi ka hadlayaa. Kolley markuu madaxweyne baxayo waxaa la arki jiray iyadoo lasii ogyahay oo lasii shaaciyo run ahaantii oo dalkao dhan laga ogyahay waxaad moodaa si emergency oo caafimaad ahaanaba inuu baxay dee madaxweynuhu run ahaantii markiiba diyaarinta u timi la qaaday run ahaantii arrinta kale nasiib darada ah waxaa ka mid a markuu la kulmay markuu tegay jabuuti dee waxaa ahayd calankii somaliland in lagu soo dhoweeyo oo la dabadhigo waynu arkayno dee kamay muuqan meesha calanka kamuu muuqan taasna waxaa ka muuqanaya arrintii diblomaasiyadeed ee dalka somaliland inay hoos ay usii socoto iminka madaxweynaha wuxuu eekaa sidii qof shaqsi oo booqday jabuuti tegey run ahaantii oo aan madaxweyne ahayn buu muuqday taasuna waxaweeye waa de hoos u dhac aad iyo aad u weyn oo dee ka muuqda madaxweynaha iyo qaranka somaliland dhammaantiiba run ahaantii dee kulley isagun baynu ka sugaynaa wuxuu u tegay madaxweynuhu madaxweyneyaashii dee hore soo maray dalka markay dal u baxayaan qaar way sii sheegi jireen kulamada waxyaabaha ujeedooyinka dalka ay ugu tegayaan markay ka soo noqdaanna dee waxay ka sheegi jireen airbotka run ahaantii waynu ka warhaynaa madaxweyneheennaniyo safaradu baxo isagu kama warbixiyo wayna ogeen kulamadii ka dhacay sacuudiga inuu wasiirka arrimaha guduhu hadlay oo wax aynaan maskaxdeenna geli karin iyo wasiir aan qaabilsanayn afrikaba uu sheegay run ahaantii halkaa waxaa ka muuqata in aynu arrimaha diblomaasiyadeed iyo xidhiidhada caalamiga ah ee dowladaha kale aynu la samaynayno inay daciifnimo aad iyo aad u weyne ka jirto iyo bisayl la-aan weyne inuu jiro mararka qaarna waxaad moodaaba dee dunida waa laiska warhayaa oo dunida ama media ha laga warhayo ama toos ha loo wada xidhee si kooban baa laisaga warhayaa run ahaantii wuxun baa looga baahan yahay uun dee si hufan in qaranka dadku madaxweynuhu matalayo inuu wax ugu sheego si transparent si aanay dee muhmal iyo madmadow u iman. ugu dambeyntii hoggaanka sare xuquuqnisaanka xisbiga mucaaradka ee waddani waxa uu ka warbixiyey halka uu marayo shirka golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee waddani ku qabsan doono magaalada burce ee xarunta gobolka togdheer. horta sidiida uu sheegay guddoomiyaha golaha dhexe cismaan afkaab, shirka golaha dhexe waxaa lagu qabanayaa gobolka togdheer, run ahaantiina hadduunbuu bilaabmayaa diyaargarowgiisii bulshada reer burco iyo bulshada ku nool gobollada somaliland ba imikun bay u diyaargaroobayaan. Halkanna waa lagu qabanayaa de reer burco kale waxaa looga baahan yahay in ay soo dhoweyn fara badan sameeyaan in si weyn looga dareemo xisbiga, waayo xisbigu wuxuu ka mid yahay xisbiyada dal ka jira weliba kuwooda ugu awoodda waaweyn haddii ay baydmo. marka qabanqaabadiisina hadduun bay bilaabmaysaa iminkana meelaha qaar way ka socotaa. waa maxamed sultaan muuqaalaliyaha telefishinka eriyal burco. adeega cusub ee shirkada dahabshiil iyo ii dahab, haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.